digirta waa cuno nafaqa ahaan hodan ah haddana la awoodi karo asal ahaan waxa ay ka soo jeedaa dalka beeru digirtu waxay ka mid ahaan jirtay cunooyinka ay aada soomaalidu ugu dadaalaan gaar ahaan xilliga cashada caafimaad badanna way ka heli jireen laakiin waxaad mooddaa inuu isticmaalkeeda kusii yaraanayo magaalooyinka inkastoo waalidka uu badanaa ogyahay faa'iidadeeda laakiin digirnacaybka waxay badanaa ka timaadaa carruurta iyo dhalinyarada waxaana jira dad badan oo aaminsan in cunista digirtu aanay ilbaxnimada ka mid ahayn waana sababta keenaysa in aan lagu darin liiska cunooyinka laga dalbado maqaayadaha maadaama dalabkeeda uu yaryahay haddaba daryeel magazin waxa uu wa halkan ku bidhaaminayaa qiimaha nafaqo iyo caafimaad ee digirta si bulshadu ay ugu baraarugto borotiin cunista digirta waxaa looga maarmi karaa hilibka sababtoo ah waxaa ku badan barotiinta halkii koob oo digir ah waxaa laga helaa shan iyo toban miligaraam oo barotiin ah caafimaadka wadnaha caafimaad ahaan waxaa la ogaaday in digirtu ay u roontahay caafimaadka wadnaha waxay isu dheeri jirtaa colestaroolka xun iyo kolestaroolka wanaagsan waxayna hoosu dhigtaa halista wadna qabadka dhanqalalka iyo ciladaha kale ee wadnaha ku dhaca ka hortaga kansarka digirta waxaa ku jirta maada la dhaho bolyfinalis oo ah sunsaare awood lehiyo maadooyinka lidiga kuwa hurka kuwaasoo hoos u dhiga halista kansarka waxaa cilmi baadis lagu arkay in digirtu ay kahortagto kansarka ku dhaca mindhicirada waaweyn cudurka beerka xaydha leh maadooyinka ganka iyo fitamin e ee laga hela digirta waxa ay kuwciyaan caafimaadka beerka waxayna yareeyaan halista cudurka beer xaydhoobista lafaha iyo ilkaha digirta waxa ay adkeysaa lafaha iyo ilkaha waxayna xoojisaa caafimaadkooda maadaama ay xambaarsan tahay nafaqooyinka ay u baahan yihiin digirta waxaa ku jirta maadada follig acid oo ah nafaqo ay u baahan yihiin hooyooyinka uurka leh taasoo caawiso koriimada uur jiifka kana hortagta inuu cilad ku dhasho haddii maadadan ay jirka ku yaraato sidaas awgeed hooyooyinka uurka leh waxaa lagula talinayaa inay ku dadaalaan cunista digirta caafimaadka maqaarka iyo timaha digirta waxaa ku badan maadooyinka susaarista oo maqaarka kala dagaalama calaamadaha gabowga iyo finanka dhinaca kale digirtu ay qani ku tahay xadiib sink iyo borotiin waxa, waxa ay nafaqeysaa timaha waxayna ka hortagtaa tima daadashada iyo in timuhu ay khafiif noqdaan xoojinta xasuusta digirta waxaa ku jira vitamin b on kaasoo hagaajiya shaqada maskaxda xasuustana kowciya waxaa kale oo uu vitamin b one yareeyaa halista xanuunada xusuusta lumiya sida dimeshiya iyo alzaimer kahortaga dhikarka digirtu waxa ay caawisaa ka hortagga dhiikarka waxaa ku jira magnetium batashiyum barotiin iyo ganka loo yaqaano dietary fayber dhammaan nafaqooyinkani waxa ay ku ilaalinayaan cadaadiska dhiigga in aanu dhaafin heerkiisa dabiiciga ah waxaa intaas dheer maadooyinka magnesium iyo batashiyum waxa ay waasiciyaan xididada dhiigga khaasatan marka uu kaco digirta waxaa ku jirta maada la dhaho starag taasoo kaantaroosho heerka soonkorta dhiigga sidaas awgeed waxa ay u roon tahay dadka qaba sankorowga dhiigyarida xanuunka dhiig yarida waxa uu leeyahay noocyo kala duwan laakiin kiisa ugu badan waxa uu ka dhashaa yaraanta macdanta xadiidka digirta waxaa ka buuxa xadiib qofka joogteeyaana isma arkaan dhiig yarida wanaajinta cunashiidista iyo caafimaadka caloosha digirta waxaa ka buuxa ganka loo yaqaana diet faber waxa ay wanaajisaa dheeshiidka iyo shaqada caloosha iyo mindhicirada waxayna ka hortagtaa calool istaaga taasoo yaraysa halista babaasiirka oo ah cudur ku badan bulshada soomaaliyeed waxaan rajeynayaa inaad ka faa-ideen casharkan fadlan muuqaalka laigsaar hana ilaagu inaad rukumato kanaalka darieel magazin si ay kuusoo gaahaan casharada cusub